السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشقي ما بدأ مالي ونحسن سيدا كل كلانتي ونحسن كنو سر دواد برنامج كأنه ورقي سر بوغو عانسان عوانا دا سميانا يا قوضبال سبورتس ودن بي فضل داود هدي آتي ساحب نو عصب جنال كان سبسكراب بنو سار موقال كان نولا غرية وانا كم اسنتي وانا قرنو مجيسي ما انت واسنين كوفريس كم جرى اجدا انت بدون حالا قال لا ويك اندي كل مدل عرف فرقل كدلنا ودا انجريس كردب عمرك لا فيري وحاسارا مانجستر يونايتد وصل بعد فاينل كاف اي كاب خيل ارغت انك ودم عند دغنين ودري مانجستر سيتي وودا هدا انا اي قبل سي مكوب كسدح لي كوب قادا وودا انا ادين كور استاغ دونا تاريخ دما يونايتد الا ده ان لا وداكتين ان عكلت اسبين مارك لا ادا كوخدا بارشلونه وخي ودوده كو غوليس ليغا اسبين اتلتيك مدريد اي ريال مدريد لبد بد عند مع كستو كو جيره بنانك دغان شافي كوخديسن وخا لي لوما دوان كرو هلك غوداه تنياني مارك لا ادا نابولي غوشا يبنس غاري وخي كدغنت كو غوليس ريال خالكي وسارين سنه 3 سنه كديب ولي بو تدبات كدما هدي اي نابولي غوليستان لاسيو انترو بخان لاغا بدينه وريال كونفيرميتا لو سارا دبان اسبليتي خديغيس وهانن دونا بل مارك كو وادان كو بلاونا شيكوين كدبان غوداه انغريس كجيران بابريس كمانتو حسارن تناق او وعد كومري ان غارديولا كور استاغ دون استحلي كوب انو قادو يونايتد وا كور قبنا خيل عيارين برايتون عيار ايبر يور كسو الاتن بقلاتن دقوان بل لو عياري او دنبنتين غول كولاد امريغورين وخي كو بدين يونايتد تدب ايلخ ريغوردي او دنبسن وخا شبك كوب سدا فيكتور ليندلوف هدبا تناق وخو كجواب علنا يا غارديولا اسغن وخو دحاي مانشستر يونايتد مانشستر تي ودريس وخو دريس كدا استحلي كوب قادا مخي كادي وخا درنو كدواجي كو ان مانشستر كدسنن استحلي كوب ان قادا خيل باب او دا سيتي سنه كاستي افريكا او تتنتا سنه كان خولي 3 كان وترتمينا دادالكي iyo ku guuleysiga triple cap hadii ay taas dhacdo nuxulee dariskaaga inay dabcan score kaaga barbarayaan dhibaato ma lahan laakiin tanaag wuxuu maanta ku jawaab u leeyahay wacad waxaan ku marayaa u dhe koobkan dhex yar 3da June hadda iga qaadidbo 3 leey koob qaado sidii waxaan ka warqabnaa horyaalka la xukun jiraan kaanin labaad waxaa laga sareeyaa dabcan 5 dhibcood laga sareeyaa dadka qaldan laakiin laba kulan laga gacanta ku heystaan in akal FA Cup ay joogan finalka United isku adeeyeen Champions League sama final Real ku adeey marka beeb asigaba shaqo u taalo qumaniisa qort u jiro laakiin oo tanaag wuxuu leeyahay waxa double cap inaan qaado league cup kin waxa FA Cup nuxu le Guardiola naku aqaan wuxuu la 9 daqan naga dhaxay si wixii ka badan koobkaas oo ka qaadan hadan ka qaado wuxuu le triple cup mashayeen karta jawaabtu waa maay markii ininka idin ku soo celiye tanaag idab aan Guardiola fariinta u diray iyo Guardiola Real Manchester de deris khalaasha tiine 3 leey koob aan qaadna buuq naga daayay ina akala coveris ku xasaarno ka muuqdo kooxda Newcastle Liverpool ee u geystay naadiga Spurs isbaaris waxa la xil ciyaaradkooda from bad towards iyo noqday kointiyar cadeen waxba xoga isbedel isteleen uu soo dagaalamay kaalin afraad loo dagaalamay laakiin hadda wax kasta kooxda burbur kaga soo ilaaday damci afraad kaga jirtan waxa soo ilaysa Newcastle oo 6 gool ku rafatay Newcastle waxa la haatan position waxay taagan cidna aysan ka celin karin inay ku dhameystaan top 4 ama 4 sar marka Newcastle fariinta ay dareen waa fariin muuqato oo aan iska celin karin in aan kala markii aan fariin daawadaash qabada qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxa haysta ninkii Neymar ahay Paris Saint-Germain waxa ka warqabnaa maalmo ka waran ka sheekaysan waxaanana project Paris lacagta badan ku baxay ninkii iskala wuxuu dhahay qalaas intaas iga egtahay Messi iyo Neymar iyo Ramos rag badan aan baxay haddii kadib wuxuu dhahay ciyaartoy iska qoonyar socodaan kan sana Germans League wuxuu dhahay lacag aan ku keenay waxa laga yaabaa calaf iyo dadaalna ku keeno saadartay marka Neymar haatan wuxuu ku jiraa ciyaartoyda xagaaga la fasaxayo waxana baali goob ugu jirta kooxda Chelsea waana qodobka gossipka Ingiriiska soo gala maanta sodon ku jirkaan Brazilian ku xalay wakiiladiisa haatan waxay ka fikireen in wada xajood la bilaabaan kooxda Blues oo xiisa u muujinaysa si ay dabcan London u soo aadaan sida haatan The Mirror ee daabaceyso ina akalatana Paris derma arihan kada Messi wuxuu ku laabanaa kooxda Barcelona taas way cadahay laakiin waxa leey Barcelona waxa laga rabaa in mushaaraadka ay bixiyaan in lacag hoos u dhigan wili waxa leey kooxdan ku dhawaad 100 milyan oo euro waa inay dabcan helaan kadib ayaa loo diwaan gelin kara Messi sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee daawaceyso in akala tan wararihan Spurs Harry Kane waxa markala fariin u soo dirtay kooxda Bayern Munich oo aan ugu soo biir laakiin 90 jirkan waxa leey markasta wuxuu door bidan ku biiro koox Ingiriiska joogta maraba inuu aad meel ka baxsan EPL sida Sport Bild ee daawaceyso in akala Juventus naxay qorsheen saqaaridu kulibaal zone ku jir inay ku soo celiyaan english italian saraad waxa ay ka soo qaadanayaan kooxda chelsea markuu xil ciyaaradkan soo ila asigu aan ku qanacsanayn chelsea sida haatan gazette sportive football london ee daabacayaan ina akala waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qayb ka ah macallinka lagu magacaabo Luis Enrique ayaa markala laga soo xiganaa manaba inuu san qorshe ugu jiray qabashada kooxda chelsea xitaa waxa leey macallinkan spurs maraba oo qorsheyal kale leh sida haatan shabakada caanka dabcan dasan daabacaysa fabrizio romano aan ka soo xigan karno ina akala tan chelsea waxa leey haatan xiise u qabaan soo qaadashada marushi bujettino waxa sara qaadan ciyaartooda labiska ciyaartooda kooxda chelsea qolka labiska sheekasteen bujettino iyo shakhsiga ku haboon kooxda inta badan ciyaartooda kooxda waxa leey haatan ku sugan way soo dhaweyn hadii bujettino kooxda loo dhiibaa sida dabcan telegraph ee daabaceyso ina akala arsenal chelsea liverpool dhamaantood waxay xiisad gaar u qabaan ninka american ee qadka dheer kaga ciyaara kooxda valencia laatan jirka ah lagu magacaabo yunus musa sida haatan 90 minute ee daabaceyso ina akala ta kooxda chelsea markale waxay ku celis wiilkeeda levy colwell oo 20 jir oo brighton ama ha kula joog inaysan fasaxeen xilli liverpool spurs iyo man city dabagal gaar ku hanse
sida football insider ee daabacayso waxaan kala soo qaadan karnaa qodobada kooban qayb ka wararihankii hore xulka ingiriiska liverpool robbie fowler oo brian iska ahaa ku ciyaaray ka faallooda baagamunda ah hadda wuxuu codsi u dirsaday jagada banaan in loo dhiibo kooxda league 2 ciyaarto ee tramer rovers inuu qabto sida dasan ee daabacayso league 2 na daaqal dana horyaalka afraad ee ingiriiska waa sababta premier league waxa ku xiga championship waxa ku xiga league 1 league 2 ayuu rabaa inuu aado fowler horyaalka afraad inuu ka shaqeysto ama ka xamaasho gudameentina waxaa soo qaadan karnaa kooxaha newcastle crystal palace iyo brighton dhammaantood waxay dabagal gaaray ku ahaan wiilka high flying ee blackburn rovers u ciyaaro ingiriiska ee dabcan qadka dhex ka dheela 19 jirkeel oo 18 jirkeel lagu magacaabo adam warthon wuxuuna ka tirsan yahay xulka ingiriiska 19 jirada siga dasan ee daabacayso bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha spain maxaa maanta la hadalhaya jaraa'idka caanka marki es xataa wuu isdhay madrid ka sabab xilli abid waa dhamaatoriyaalkii barcelona qaadatay halka dabcan kuwa katalunya isku darsan dabaaldegii ee ku aadan shalay maalinkii katalunya iyo maalinta waqti adduunka iyo soo kale maalintii Barcelona dabaal degta isku soo aaday xilli Camp Nou 900 ee soo galeen fanaanada jaalaha waxay u soo qaateen maamuska aadan dhanka deegaanka environment ilaalsho iyo qadiyada ka talanka in sare u qaadaan waxay ku ciyaaran fanaanada afraad ee awayiga ku ciyaaran xilli aysan ku ciyaaran fanaanadii lagu yaqaanay hadaba jaraa'idada ka soo baxay Madrid aan ku bilaabeynaa maanta waa iska dib wax way ka hadleen waxa dhan Ferran Torres oo horyaalka toos u sii dhayeen kooxda Barcelona kadib markii Diego Simeone iyo sidoo kale Real Madrid labadaba ay quusteen Ancelotti wuxuu sidaa Simeone ku cilinay kooxda Barcelona Ancelotti sabdigi wuxuu badiyay 8 dhibcood oo hoggaanka laga laakiin hadda waxay ku laabteen 11 dhibcood oo lagu laabtay horyaalkan haatan waxa harsan dabcan sida muqato ilaa iyo 7 kulan iyo 8 kulan waan eegi doonaa saadirta waxa leeyahay marka daawadaashka madaxa kaga dhigantay kooxda Barcelona todobaadkii loo baahnaa ayaa jawaab bixiyeen waliba marka waxay leeyahay Barcelona waxay ku soo laabteen wadada guulaha 3 kulan kadib ayaa badiyeen waxaan ka warqabnay 2 kulan oo ay dabcan barbardhac ibar ibar galeen iyo kulan hal ibar horyaal kaga badisay marka waxa leeyahay inkastoo goolashii aysan badneen laakiin halka gool uu shabaqa gaarsiiyay Ferran Torres ayaa ku filnaaday Barcelona taas oo ay ka dhigantay marka haad horyaalku xarsan 8 kulan harsan iyo 11 dhibcood ka sareeyay kooxda Real Madrid marka maanta marka waa isdhiibeen waxay horyaalkii waa galbaday caafiye leh kooxda Barcelona sidoo kale tan waxay jiraadkan qodob ka soo qaateen amaana ninka lagu magacay Eder Militao goolasha madax ku dhaliyo 7 gool oo si mara la xilli ciyaaradkan iyo bandhigii heerka sare wuxuu ku soo baxay gaamiyay dhab ah waliba waxa leh kabihi Ramos ninkan gashta wuxuu noqdaba new Ramos sida Brazilian-kan oo kooxda Madrid uu hoggaaminayo in akala markii aan farna shabakada Mundo Deportivo xileen La Liga oo soo xarooday goolkii Ferran Torres ayaa ku filnaaday shaafin wuxuu dhahay tan waa guusha ugu muhiimsan xilli ciyaaradkan sababtoo ah Atletico Madrid oo 10 kulan ugu dambeeyay aan laga badin weeraryahanada halista badnaan hadda wuxuu dhahay goolna u diidnay sidoo kalena aan badan cid iska celin karta malahan waxa kale oo cajiib ee Barcelona 30 kulan haatan ciyaareen daawadaashka badan 23 kulan oo kamid kooxdan waxa la leeyahay dabcan waxay baxeen clean sheet baxeen xilli ciyaaradkan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican weli waxa la leeyahay Jose Mourinho kooxdiisa Chelsea 2004-2005 oo difaac awoodda badnaa oo 15 gool shabaqa la gaarsiiyay xilli ciyaaradka ay dabcan barbareen kana sanadii ku socdaan Peter Jag iyo Terry iyo Carvalho iyo dabcan ragii difaacyada iskaashan jiray fahanaankii ciyaar jiray ee haatan u ciyaareen kooxda Barcelona difaacaasoo kale yeeshay ninkii ah dabcan ninka aan ka sheekeyn Shafi recordkii marka Chelsea iyo goolasha ugu yaraan qatar badan ku jira Barca jabin karta haatan leen sidoo kale markii aan farna shabakada Mundo Deportivo waxay cover wax ka siiyeen wiilka lagu magacaabo Alcaraz oo Spanish oo hadda waxa leeyahay koob sida dalna ciyaaraha tenniska marka Rafael Nadal inay ku iloobi karaan Spain helaan oo wiil mustaqbal fiican inaa kale shabakada sport markii aan farna ayagana waxay cover ka siiyeen isla Barcelona iyo dabaaldegga SMN waxay leen horyaalka oo soo laabanay 2019 ugu dambeysa Barcelona hanashada horyaalka laakiin hadda La Liga Spain uu soo laabanay oo ground Camp Nou laga dajinay sida muqato Barca waxay soo laayeen oo kaliya kulamada harsan iyo horyaalka dabcan waqtigu soo ilaan doona maadaama waxa la saaxiibada qaban badan todobaadkan hadii Atletico Madrid ka badiyeen Real ay soo kala baxeen wax kale oo hadda dhib badan oo hor istaagi kara kooxda Barcelona ma jirtaba seasonkan sida haatan xogta rasmiga aan markan ay kala sareen horyaalka 9 gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyay kontani 4 gool way dhaliyay marka the great Jose Mourinho Chelsea ee awoodda badan walka ahayd ay rekordkooda jabin karaan sida haatan jira ciidada Catalanka ee marka gudaha Spain ay kasoo baxeen Barcelona rekordada banaanka top 5 leagues ka difaacidan awoodda badan ayaa jabin rama sida hadda muuqato inkastoo shara Antoine Griezmann ku dhawaad inuu gooshooda gaaray qoriga goosha ku dhuftey xaalada badan halis badan ee galay hadan laakiin ter Stegen iyo difaacida Barcelona haystaan always waxay isku qabaan kalsooni ku aadan in la jabin karin shabakada AS markii aan fariin waxay marka koowaad ka hadlayna dhahan wiilka dahabiga Camavinga oo qandaraas ku dhin qaadanay contract tigis ilaa waxaa la gaarsiinaa 2028 ilaa 2030 hal bilyan lacagta euro la dul dhigaa sidoo kale tan mushaarkan waa loo badin doonaa wuxuu qayb ka noqon doonaa ilaa 5 ciyaarta ama 6 ciyaartoy Madrid ugu mushaarka badan kadib waxay ka hadleen Alcaraz oo ku guuleystay tenniska waxay kala soo qaateen Diego Simeone iyo kooxdiisa oo ugu dambeyntii la garaacay Ferran Torres oo gool ku dhalay waxayna gool Barcelona Liga Spain gacanta ka saaray marka horyaalka waa galbaday jaraa'id Spain Man City isla qarteen mucjiso kale na dhacaysna ma sheegin laakiin sida hadda wax u socdaan koobkan waxa la dhigi karaa Barcelona inankoodu aaday
ninkaasi waxaan tagaynaa gudaha talyaaniga maxaa maanta la hadalhaya Napoli gool muhiim ah waxay ku soo gaaray Juventus guushaas inkastoo muranka wadatay oo aalada far iyo Allegri uu leeyahay garsoor go'aankiisa qaana taagaraashi buuqeen hadana at the end of the day waxaa la diwaan gelinaya Napoli hal gool ibar ku badiyaan rasbadoola ciyaarta go'aamiyay qaybii dambe iyo sidoo kale dabcan Napoli tabaka dambe u baahan inay guuleystaan laasina dabcan loo cilsho u baahan kulanka Inter la ciyaareen kadib si horyaalka uu guuleystaan horyaalkan waxa ugu dambeeyay kooxdan 33 sano ka hor waqtigan ugu dheermaanay dabaaldegga kooxdan Napoli xilli uu bilaaban doono ma dheeraado alaydmo bal aan ku bilaabno jiraayada markii maxay leeyeen kasaada sportii markii aan ku bilaabno waxay dhahayn cid ku heysata mana Napoli isku wadaateen waa qaadanaysan kadib markii hal gool ay kaga soo badiyeen naadiga Juventus Napoli already celebrating waxay bilaabeen dabaaldeg waxay qaadan horyaalka saddexaad ee hanan doonaan xadda hadii waxa la leeyahay ay guuleystaan Napoli cilsho laasi ciliyo sidoo kale tan Raspadori gool ku dhaliyay xilliga dhimashada Juventus xanuun ay dabcan ka dareemeen Allegri wuxuu leeyahay gool daran qaadan karna ma laakiin garsoorka go'aankiisan qaadanina halka dabcan Spalletti uu leeyahay safarkii dheer aan soo galno qurux badnaa waxa laga bilaabo wuxuu dhahay agosto maalin horyaalka bilaaw ilaa iminka wuxuu dhahay safar dheer aan ku jirne qurux san wuxuu dhahaatna xogsoo goobay horyaalka inaan qaadi doono dhinaca kale waxay soo qaateen inay ka hadleen loolanka Champions League maadaama Lazio laga badiyay todobaadkan 2 milan ee badiyan Juventus laga badiyay Roma caawi ciyaareysa top 4 ee shaqada ka shadantay kadib waxay dhahay markaa Lukaku iyo Ravaillio oo 2 milan guusha siiyeen Ravaillio laba jeer shabakha gaar la joodilay Lukaku na dabcan asigana laba jeer shabakha gaar Empoli uu dilay ciyaar 3 gool ibar Inter ku badiyan Milan waxay ku badiyan 2 gool ibar Ravaillio wuxuu dhahay goolashan faraha badan aan la aad aan ugu faraxsanahay qandaraas ku dhin wuxuu dhahay waa iimaaneysa marka Leo form ugu fiican uu ku jiraa wuxuu leeyahay kooxdan meel aan kaga socdo ma jirto Romelu Lukaku wuxuu leeyahay kooxdan waa ku kalsoonahay Inter naadi aan ka jecelay ma jirto ka dhawaaj waxaan u baahanay inaan dabcan wuxuu leeyahay Inter aan sii joogo inkastoo aan la ogeyn ninkan Inter sii jooga in kalaato in akalata Jose Mourinho caawa shaqo u taalo Atalanta la ciyaaray jaraadka Sadar Sportivo xilli markii Jose loolanka top 4 ka harin maadaama kooxdaas dabcan Atalanta ay dibkeed wadato madisteed ay leedahay hadii aan fiirno Corriere dello Sportivo ayagana maxay dhahayn Napoli waxay dhahayn you are there waa imaadeen bartii horyaalka lagu qaadin lahay Azzurri waa kooxda Napoli daqadii 93 gool ku shabakh gaas Raspadori ayaa kaga filnaad inay Torino ku soo badiyaan laasiin haatan waxaa laga sareeyaa 17 dhibcood Spalletti ku xisay u baahan 3 dhibcood tabaalka dambe Salernitana la ciyaareen sidoo kale tan Marushi Sari oo wajahay Simone Inzaghi hadduu badin wayne horyaalka way qaadan doonaan dhinaca kale Juventus waxay ka xumaadeen goolashii Di Maria iyo Vlahovic xara laga diiday dhinaca kale tan Juventus waa laga badiyay laakiin waxay leeyeen daawadaash qabada waxaan u baahan performance gana sarna u qaadna xilli kooxdan ay ku soo laabteen top 4 maadaama tabaalka hore 15 dhibcood loo soo celiyay ina akala waxa jiraa kan Lukaku isbeddel aan caadi ahayn la imaaday laba goolna shabaq uu gaarsiiyay goolna uu caawisay qurux badan uu ciyaaraa marka Lukaku xilligi amaaday shiska dhamaan rabay ayuu haatan boards ka jafa waxa macquul ah marka Inter ay sii ciishtaan inkastoo dhaqaale ahaan Inter aysan suurtagal u ahayn Chelsea ninka inay ka ciishtaan waxay kale qodob ka soo qaateen ka hadlay Ravaillio oo garbaha ku wada Milan marka la tan laba gool shabaq gaarsiiyay xilli ciyaaradkan 12 gool saraad talyaaniga mara saadirta waxay leen labada kooxood ee Milan laba gool muhiim ah todobaadkan gaarin ina akala ta Jose Mourinho iyo Dybala shaqo u taalo ayagoo daalan oo 180 daqiiqo la soo ciyaareen kooxda Feyenoord ayaa hadana la ciyaar doona waxa la leeyahay naadiga Atlanta inkastoo xiriirka talyaaniga iyo gudoonka laga kalsaaray kooxdan asxaan u sameeyeen oo loo geeyay kulankooda Isniin maadaama qamista dad ciyaaran xad wala ciyaarsiin kan laakiin xogaa waa loo naxristay waxay kaloo jaraadkan qodob ka soo qaateen ka hadleen oo si gaar u fiireen kooxda Lazio iyo qaladaadka ay galeen oo u dhiman karaan sababtu xal bilow todobaadkan Torino oo ka badisay ayaa keentay kooxdan oo la dhahay igi Napoli koowaad iyo labaad ee galeen cid ku haysta male hadda jahwareer cusub ee galeen waxa leh Napoli ciyaarada Lazio todobaadka dambe Inter guuldare kala kulmaan top 4 kood halis uu galay xilli kooxdan laba todobaad ka horna u muuqdeen in top 4 cidna aysan ku haysanin Tutti Sportivi markii aan filino way xanaaqsan yihiin jaraa'idkan waxay ka soo baxaan Torino waxa leh Juventus waxa lagu sameeyay waxa dhahay cara iyo xanaaq leh lagu falcelin karaa maan ilaa garsooraha lama dili karo waxba lama dhihi karo saadarta Allegri wuxuu dhahay wax ilaa wax garsoorka nagu sameeyay ku qancanay laakiin wuxuu dhahay natiijada ma aha natiijada aan ku farxi karo Juventus waxay leeyahay waan faani karnaa goola dimaada shabakh gaarsi waa laga diiday Vlahovic shabakh gaarsi waa laga diiday Raspadori daqadii 93 shabakh gaari sidoo kale waxay dhayn garsoora Fabri waxa asmays wax fiican ma ahan ka dhawaajeen oo Juventus ay qalbi ka jibisay Allegri wuxuu leeyahay waxaan gudaha garoonka baxay anigu xanaaqsan laakiin wuxuu leeyahay xanaaqiga waa inaan kontrola waxba kama qaban kari ka dhawaajin garsoorka waxa uu sameeyay ina kala tan waxay jiraa Napoli xad horyaalka loo calaamay saara hadii ay badiyaan oo laasiin ay badin waayaan waxay kala jiraadkan qodob ka soo qaateen ka hadleen waxayna Lukaku fiiriyay sidoo u soo laabtay inaba caadi ma goolasho ninkan ku turanayo sama final waxaan ka warqabnaa oo dabcan in Coppa Italia todobaadka midkii laba todobaad ka hor Juventus gool shabaqooda gaarsiiyay horyaalka shaxaadkiisa wataa Champions League dilka kan waa dhaliya waxa la leeyahay marka Lukaku uu soo laabtay Inter sida ka yeli doonta in akalna waxay leeyeen Ravaillio oo laba jeer shabaq gaaray Milanese waxay u muuqdaan koox haatan xasashay isku sawada duub sheekadu waxay u muuqataa marka loolanka saraagta taniga Napoli hadii horyaalka la tagay
ahaayeen Lazio iyo Roma ka wada dhisan magaalada Roma Milan Inter oo magaalada Milan ka dhisan iyo Juventus oo tareen ka socota shan kooxood ayaa isku qabsan doonaan saddexda boos ee soo hari doonto taas oo noqon doonta arrin xiiso badan horyaalka talyaaniga sidoo hadda u muuqdo qaybiisa dambe targetka loo daawanay waa intaas un ugu dambeyntii markii aan fiirnay saaxiibada ma badan kooxda kubada cagta Roma yana ka tagin caawa waxay ciyaareysaa waqtiga ahaan markii aan fiirnay waa 9:45 fiidnimo ee xilliga geeska Afrika kooxda Atlante safar u yihiin Jose Mourinho kooxdiisana waxaa waajib ku ah inay caawa guuleystaan si loolanka top 4 ay haatan meel fiican joogaan aysan kaga harin guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku igyahay waa inuu kulan dambe hadduu Alle idmo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.